dowlada federaalka soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus warkan waxaa faafaahinaya wariyahyeega magaalada muqdisho ismaaciil aaden bariise wasaarada caafimaadka xukuumada federaalka soomaaliya ayaa xogta vyruska corona ku sheegtay in isbuuci u dambeeyey laga baaray covid aoguud ahaan wadanka afaruobalse la diiwaangeliyey adaxaaladood oo cusub oo covid ah kuwaasi oo laga diiwaangeliyey magaalada caasimada ah ee muqdisho iyo gobolada dalka dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan dowlad goboleedka puntland toban ruux gobolka banaadir lix qof dawlad goboleedka jubbaland afar qof iyo somalilan oo laga diiwaangeliyey min saddex ruux sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin saddex io toban rag ah iyo hal dumar ah halka cudurka ay u geeriyoodeen laba ruux oo deegaanada somalilan kasoo jeeda dhanka kale waxaa cudurka ka bogsaday afar kun iyo sagaashan iyo saddex ruux guud ahaan cudurka safmarka ah ee covid sagaal iy toban ayaa waxaa soomaaliya laga diiwaangeliyey laba toban kun sideed boqol toban iyo toddoba xaaladood kun saddex boqol soddan iyo sadex dhimasho ah halka ay ka bogsadeen laba toban kun sideed boqol tobanyotodoakuwaasi oo ku sugan magaalada muqdisho iyo gobolada dalka wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk soomaaliya marofozia abikar nur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna ku dhaqmaan isla markaana ay istalaalaan si guul loogu gaaro dadaalada sare loogu qaadaya badqabka bulshada ismacild bs telefishnka somaaliacabl magaalada muqdisho